mudanayaal iyo marweyn waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan arrimaha masiiriga sida dhamaystirka dastuurka oo waqti aad u dheer qaatay amniga iyo dhisid cudud ciidan oo astaan qaran Soomaaliyeed hagaajinta wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wada shaqayntaas oo ku dhisan sharci is-ixtiraam faragelin la'aan iyo wada tashi waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan faragelinta arrimaha doorashooyinka galmudug iyo jubbaland dhismaha maamulada dalka waxaa laga soo maray dadaallo aad u dhaadheer waxaana galay maskax iyo muruq badan maanta uma baahna wiiqis iyo faragelin kuwa faragelin huwan ololo siyaasadeed ee waxay u baahan yihiin in lagu taageero baahidooda wixii ay ku filnaan waayeen wixii ay ku filan yihiin lagu xurmeeyo waxaan leeyahay ha loo daayo dadka reer jubbaland iyo galmudug inay iyagu go'aansadaan cidda talada ay u dhiibanayaan mudanayaal guddoomiye ku-xigeen waxaan dhammaan dadka Soomaaliyeed ay labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ay ka sugayaan dhamaystirka iyo ilaalinta dastuurka lagu heshiiyey dhammaanteen waajib ayaa inaga saaran ilaalinta sharciyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya diyaar ayaan u nahay in aan idinkala shaqayno dhamaystirka dastuurka iyo sidii loo heli lahaa hannaan hufan oo ku dhici karto doorasho xalaal ah sanadka 2020 dhinaca kale mudane guddoomiye waxaan kaaga mahadcelinaynaa kuguna bogaadinaynaa mowqifkaaga hoggaanka baarlamaanka federaal ka qaatay samaynta sharciga doorashada oo loo dhan yahay waxaa xusid mudan in arrintaas muddo codsanayn maanta se baarlamaanku qaatay go'aanka ku habboon waxaa la wadaagi doonaa talada aan hayno guddiga aad magacowday sida aad sheegtana waxay wada tashi ugu imaan doonaan maamulada dalka ka jira waa muhiim doorasho xalaal ah ku dhacda waqtigii loogu talagalay mudanayaal iyo marweyn waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaynu ka wada shaqayno dowladnimadeenna wada jirkeenna iyo midnimadeenna waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga Soomaali waa Soomaali Soomaaliyana Soomaali baa leh Soomaaliya ha noolaato Puntland ha noolaato Soomaaliya ha israacdo